بسم الله الرحمن الرحيم داودي الكسو دوادا تيفيغا عالميغا كالسان تيفي وبرنامج كيني دبكا هادل آلا وبكالا سعطان تيفيغا عالميغا كالسان تيفي حبينتينا مانتا اينو كاقهل دونو برنامج كيني دبكا هادل وحينو غمغا درناي محا إساري كليدي اما محا إيقاد يالي كليدي مرتيدا مانتا إيقالاقي بغادنيسا برنامج كيني دبكا هادل وحويان مدن أمباسدور أوليو دادويني أو آد وذا قرانيسان ahna nin wataqaana abqari ah kuna weyn umada Soomaaliyeed mudane uliyo ku soo dhawaa markii hore barnaamijka dabka hadal iyo xubinteena maanta oo ma cadarnay maxay saaray kaliyay aad baad u mahadsantahay abroon adiga iyo telefishinka caalamiga ee kalsan iyo waliba barnaamijkaaga dabka hadalna waa diin mahad celinaya xaqiiqatan wax la taaban karo ayaad umada Soomaaliyeed u qabateen waxaad wadiin wacyigelin waxaan idin leeyahay Allaah idin ku guuleeyo umadana ku wax ku qaata Allaah idin ka dhigo wacyigelinta u diin waa hagaag een inta aad dalka gashay gudbo mudane ambassador waxaan doonayaa su'aashayda koowaad inaan ku weydiiyo een faragelinta qaawan maxaa u gaadhiyay Soomaaliya waxa jira wadamo badan oo afrikaan iyo asia iyo koonfurta america ku yaal oo khayraad leh oo saliid leh oo wax walba dabiici ah leh maxaa umada Soomaaliyeed maxay tahay gaaliye islaam ba sababtoo ugu fogaan yihiin dalka Soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم والله هو توبيك آدي آدي في عن وحوي إني أمد أجهتو أي آدي في عن تهي وحلص عطاء وحنا وحنا قب لو ذي ما هابرونو ولي جيم ب وانا لدب تاجنا وحد كو أركيسا سومالي دو ليبراري قرال ماركتي أو لم مله لكن وحنا لنا سوغان يا جبيدي يا بالكي هو تسالنتي أمد سوماليد maanta iyo shalay wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto waxa kala duwan kaliya waqtiga iyo shakhsiyaadka xukuma Kofi iyo Nicholas Michael Keiti waxa weeye Michael Keiti Kofina waa dhintay Michael Keitina maantu nool yahay oo sidii Soomaali u xukuma sidii ba faragelinta loogu wada sidii ba waxa weeye wax looga taliya East Africa oo dhan Nairobi looga taliya sidii ba waxa weeye Ethiopianka iyo markii la yiraahdo dhinaca ay waxa weeye ay gaaladu noogu qasbaysa waxa la rabaa 12-13 million oo waxa weeye shalay iyo maanta wax ku kala duwan ma jirto rag baa markay noolaayeen waxay u arkayeen riyo in jigjiga iyo waxa weeye shiilaabo iyo gaarisa iyo marsabad iyo mooyale in ay dad qaadan karaan waxay islaayeen si ku dhacaysa maantana waxa dhici karta hadii aan la fikirin in maaragtay Kismaayo iyo waxa weeye waqooyi galbeed iyo Hargeysa iyo inay gobollo kamid noqoto Ethiopia balweynta Ethiopia waxa ku daliila waligeed ba inaan la deyn jirin abwaankii Cali Xuseen gabaygiisii markii waxa weeye Sayid waxa ugu horeeya halkan Soomaaliyeed Axmed Guray waxa ku xajiyay waxa ku xigay Sayid Cabdulla Xasan waxa ku xigay Sheikh Bashir iyo waa la socota gobnadoonka iyo SWL iyo waxa weeye markii uu ka hadlayo arkay Soomaalidu waxay ahaayeen dadka kaliya oo Afrika dhan u hadla haddana waa dadka kaliya oo aan hal xabo oo nisley free Sayid Barqash iyo Yurubiya Union ka midna Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis midna aysan ka qaadan hal qof oo adoonsi lagama qaadin sidaa awgeed marka gabaygaas muxuu leeyahay Allah ayuu adduunyada marka taagtay udubkeeda ama aad abuurtay khalqiga aadan iyo xaawo maalintii ibliiskuna ku furiyay diiday amarkaaga iminkii ayaanta maxaa balaa adeegaysay innagana oroba sida awrta noo rarane waagii iftiimaba kunbaa nalaga aasaay bal qabsoo waadiya sida ariga weeyaane eedaa codaysa hadday dhaanto inankooda afrikada ilaahow maxaa laga abuurayay Allah ayuu awood iyo maxaad aalad ugu diiday ingiriis ragu laayay baan cudi loobayne axmed guray inuu ka jireen ehel ha waayeen sayidkii adoonsiga nabcaa tagay Omarna waa waday ogtiin uubta loo qoday ahay Sheikh Bashir bay dharaar araxda gooyeen Maxamuud sidii loo arjumay aamis lagu aamis laga qaadiyay waa kuwi amxaar iyo dugaag oo ma noo qabay isticmaarku oo duu dhigiyo odaxdi way taale ma ilbixin kuwi aan lahaa way ka arsanaye iglan baaban loo dhoofiyaa wali adoomeeye iba america loogu diray odayo waaweyne kol hadday abaadi yihiin oo hintiya ciilku uurkii insalaantii maxaan ugu abuurmaayey ooftiyo maxaan hooyaday araxda ii saartay allahayo awowiyo muxuu abay dhalayey waxaan ka wadaa bal fiiri ninkaas waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma noo qubay isticmaarku oo duu dhigiyo odaxdi way taal ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka arsani
ninka marka maanta to waligeed basaas aan la haystay waligeed basaas waxa weeye talyaani iyo faransiis iyo ingiriis iyo european union ka iyo ay waxa weeye isku kaana dirirayeen khayraadkayaga la isku kaana diriraya strategy-yadan kuna la isku kaana diriraya waxa la isku kaana diriraya umada inteeda kala gumaystay ogalaatay anaguna waa diidnay waxa weeye marka waligeed basaas aan la saarnaa afroon waa hagaag waa arin aad iyo aad mataqaana hoggaan salaanteeda iyo urugadeedana xambaarsan hadaan kasii gudbo taasi waxa jirta Soomaaliya su'aashayda labaad Soomaaliya dib iyo def ayaa isbarkan ummada Soomaaliyeed dib iyo galaangal iyo qax iyo baraka iyo daacuun iyo daadad iyo waxaasa la degay oo dibti ah wadamada reer galbeedka wadankeena ku foogan ama ku faragelinta ku hayna dheefta iyo qeyraadka iyo saliida iyo xoolaha iyo kaloonka iyo badaasi ayay u socdaan labada sidee la isugu waafajin mashkilada ugu weyn walaale waxa weeye horta labada bisha February waxa soo gaban gaboobay dacwadii badda saddexdii bilood oo la qabtay way dhamaadeen ilaahay waxaanu ka baryeynaa labada bisha labaad ilaah subxaanu qaadirka inuu cadawga waxa weeye badayadaas waxa weeye noo xoog sheeganaya horta ilaah inuu khayr naga siiyo umada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo duceeya waxaad la socotaa inta kaliya oo maanta keyaanku nagu haystaan intaas oo trillion oo waxa weeye waa the most meesha adduunka bugcada ugu taajirsan ee saliid laga helo weeye marka waxa weeye waa boob cadaana waa daylight robbery waxa la mid ah sidoo kale shiilaabo marka aan tago oo aan anagu toonti ceelay iyo wardheer iyo walwaal iyo shiilaabo iyo aan arko waxaan yacni niyadeyda waxaan iska dhigi jiray reserve area maxaa looga dirinayaa dhulkan saxara dhulkan waxa weeye mageela iyo bahalki laakiin waatana hadda shiilaabay kasoo saareen saliidii waxa weeye Itoobiyaanku ay hadda la soo baxeen gaaskii waxay geeyeen xataa waxay dheheen ha lagu sifeeyo maaragtay Djibouti xataa inaan ka shaqeyna nalooma ogola waxa weeye maanta maamulada jooga iyo ragga jooga waxa la siinayaa xoogaa yar oo dhowr milyan ah waxa la siinayaa siyaasadda loo loobi garaynaya meelaha la geynayaa inta lagu fahmay shalay iskada waxa weeye ayaa maanta waxa lagu dilayaa si ilmo qabata ah siyaasadii waxa lagu dirayaa cod baan ku siinaynaayaa ilmahaaga iyo naftaada iyo awlaadaada iyo future-kaaga mustaqbalkaaga lagula wareegayaa waxa kamida waxa weeye khayraadkana lagu haystaa dagaalaadka dhacaya sidaad la socoto maxamed siyaad bare allah u naxariistay markuu uu sheel iyo konooka uu tagay waxa weeye cabdullaahi ciise ahaa wuxuu keenay markii hore iskandinaviyaanka sweden ambassador-ka noo fadhiyo ahaa markii cabdullaahi ciise saliidii keenay iskandinaviyaanka iyo norwegian-ki ay intay yimaadeen oo ay lacag 2 milyan oo waqtigaas ay bixiyeen 1975-ki ayay waxay sameeyeen maxamed siyaad bare iyo waxay dhahayaan war maxaan allah wada naxariistay war maxaan ku falaynaa iskandinaviyaankan iyo konooka iyo america iyo ingiriis aan heli karnaay ayagaa loo yeeray ayagii markii loo yeeray waxa weeye waxay dhaheen waa inaad qaadatiin 20 sano soo socota waxba kuma lihidin war xataa 40% nasiyo waa tageen oo kii kanooka wuxuu u hadlayay sidii nin waddankaasaga xukumo kale markaasu inta tagay buu waa la socotaaye ayuu wuxuu sameeyey maxamed siyaad bari asagu waa isdhaafeen markuu ugu dambeysay oo uu yiri oo ismar waayeen youtube-ku ku jira maxamed siyaad bari joornaalkii warqadii draftkii uu u keeno inta ku dharbaaxu yiri iga tag waddanka asagana inta u soo baxay filla soomaaliya ka soo bixiyay daasad maanta idin dhamaatay waxay sameeyeen waxaad ogtahay intaasoo falaarood dadkaanu waxa weeye intaasoo meelad bay kasoo galeen waxa weeye diiniyankii baa loo dumiyey oo diintii baa la isku diray qabaa'ilaadkii baa la hubeeyey jamaadaha la sameeyey markii la saaray dowladdii dhexe konooko weli kama guurin waddanka waxa weeye waxay degantahay bartii ay degreyd bay weli degan yihiin macluumaadkii bay haystaan waxaana loo simayaa oona laga sugayaa inta waxa weeye in la helo waxa weeye waxay rabaan in u awooda waaba la socotaa hadda waabad u jeedaayo waddanka waxa weeye inta famiil 12 qof ama 20 qof inta la qaado oo qaxooti loo qaadaa la leeyahay oo ninka haray ama qaraabadiisa leeyahay maanta qadada aniga qaba alxamdulillah reerkii wuxuu ii galay England ama wuxuu ii galay America dabargooyntiisii inay tahay ma oga oramadii halkaan ka soo galeysa dalki waa la qaadanayaa institution waxa weeye maanta Amazon baa joogta waxa weeye waad u jeedaa khayraadkayga loo jeedaa waxaanahay dad kala qaybinta ilaahay wax la yiraahdo yacni kula nicmo kasta nusqaanteeday leedahay waxaana lagu salada qabiil waxaana loo soo raacay fiiladii qadiyadii diinta oon midka ku ahayn sidaas awgeed khayraadkayaga raggii rag ahaa markay shalay joogeen
هذا واحد ويجي له يجان غفلة أرجع يجان غفلة بيرها يجان غفلة واحد والله سقطة واحد ويجي موجي أي ترى ملايكا وشيء مهم يعني كم عاشنا 2015 واحد ويجي وده ماذا هو وين إسبانيا إيو إيجيبتي إيو نمك اللي يراه ده إيش عن إنديا إيو هو ولا شيء لهذا واحد ويجي بقول يسجاش بقول يسديد ولا يحريين واحد ويجي واحد قاتين كلهم كييجي بس كجورنا يعني نيجيريا كوارديني سو كله واحد كعب كوارديني برعدلات واحد نقلنا ينبو كبقولوا تلسي واحد نقلنا على كل دعوة توجا كويعد مسي واحد نقول دعوة واحد على كوبي كرين واحد عدو ناء مسلم يقاله واحد مال أن إله سبحانه قادر كإله نحريستي سلك ما قوست لكن عد أن ما أنت نوه ليلين ما تريتو والله سعته سياسة ده دور شده هاد دير كليا كو أن حتى أيه وشقة كلها إن بامانت نويسو هليليا وحوه يوح كالقادة يا مركا خيرات كروال الربا دال كان وحا كفلان كليا قدوميها بارلمانك تركيا أيها بارلمانك سوماليا 2004 2014 كي وحو أقبطي غضبو وماشي بكوه هل كي بوحو كالميسي وحو يحلبا ندي تشوغي قعنك كليا أو مراكيبتو أي مرتوك كليا عشور تيسا سوماليا ودن كفلان بوي مركا واحد ويا ما بقى هذا ما بقى إنا نقحوتي أنا ماها إنا لكن هدان ما أنت حتى إسرعنه وأنا أنت عقلي إلهي نو سعلي أنا رانه بس قفل بو واحد ويا واحد ربتنا آمن واحد ربتنا هو قبيل كذا ترى رب هو ودن كان وإلا واد وشيدين واحد مري واحد ويا واحد تجي أنكوسون نقدر أنت هذا أنت هذا ولا أنت حتى أنا لما دينيو أوكي ويا هجاج غبي كده حنكوسي سخينا مدن أولي واحد دوني إنه حكاوي ديو كلمة دي مكا قبيل كاكت المامتي قبيل دو دادك الصوماليات وحي كالسر مرتي قران نمدي absolutely قبيل دو وحويان اما قبيل كو وحوها واسمت اما استان لكن مكا وحنا قد واحد لو اسكتو يدو واح قفكي لغو سودويو واح قفكي لغو فوقيو واح قفكي لغو ماموسو ايه اللفته دا محاب بلسودة وغي شاكرتا داعون كاسي قبيالة ديت ايه بلسودة هفيي وهفيي عاديات محاول شاكر سارتا حقيقة ولا اللي وحان او شاكرا شعبك الصوماليات انه قاعدة نما هايسو وحان هايستا هاقر داما قبيل وحان هايستا 4.5 وحان هايستا فدرال وحان هايستا وحاد اوشي دينو ان اكرمكم عند الله يتقاكم oo araa allah waxay nagu la dhacday inaan anagu qabyaaladii aan isii gumaysano oo waxayno waxaad u jeedo oo macluusha iyo gaajada iyo cuqubada iyo gabdhahayagi ay ahayd inay dar yoolaan waxa dibadda soo dhigaya waxa weeye nabsi baa nagu dhacay wiil Soomaaliyeed loo diiday oo leeyahay la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah leeyahay reebal baatay ma geedid gabadhayda ma waxa weeye inta la tago baad qabiil ku ordaysa waxa weeye haba yaraate batar ciira gaaban ku jabay mana ciyaareen doodan buu ah waxa weeye qado halkaan iska jooga waxa laga yaaba Hargeysa jooga in fal ka dhacay xamar qabyaalad in lagu dilo subhanaka ya ilahi waxa walaata zir waazirata wasra oo kale ilahi ayadiisa quraanka wuxuu ku leeyahay qofku wuxuu san gelin qof kale looga magoyn karo labada isdhashay ayaa dambigooda lagu qaadi karin waxa weeye taxan tiriyay buugayga la haystayaasha haysta ayaana haysta ayaa waxa ku jirtay qaxootiga dhabada taagan iyo dhaawiciye meedka dhagta maqalka diidiye indhaha milicsigii dhaafay qabiil baadar xumada dhigo dhoofshe qarankii wadami gumaysto dhigtiyo dhaawacaan harine dhunkaal cadaab iyo ka daran dhuxula naareede wax kasto xumaan ugu dhacay waa dhimirka balan naga gashoon qolana dhaafayne wax kasto xumaan ugu dhaco boogadhay wayne dhibta maanta taala ma dhacon dhowr qarno tagay gabaygaan idin kugu talagalay mid kale idin kugu talagalay laakiin waxaan ku sheegayaa wa halka uu gumaysto ku soo arooro ma aaminsani mana aamini karo mana ihin aniga iyo adiga adna gobolka ay Itoobiya maanta haysataad ku dhalatay aniguna gobolada dhaxan ku dhashay wiilka waxa weeye bay bakool ku dhashay isku mid baanahay Soomaali waa mid DNA-geega hadii laga qaado waxaanahay wan aabaanahay waxani waa gumaysto wuxuu ka tagay waa wax la isku kala fadilayo waa cancer waa masiibo waa waxaan yaani nalogu dowgalay oo wax weeye wuxuu noola daawada daawsku waa ka ogow quruxna loo daa isagana qabaadiray waxa loogu dowgalay boogaan dawlahayn waa boog aan dawlahayn oo Soomaali lagu dowgalay qabiilku waa hagaag daawada ayaa qad ku jira fadlan magacaaga halkaas joogto adoo ku bilaabaya assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaal soo dhawow magacaaga halkaas joogto fadlan walaal waa magacayga Axmed waa ladaran jooga waxaan salaamayaa hooliyaan salaamayaa shaqada walaal waa nin oo waa hooliye waa nin fiican waa nin ku dheertay wala wadanimada ku dheer barka waxaan rabaa horta marka hore inaan kulligeen idin salaamayo kalsan tv waxa adiga barnaamijkooda
مد الله ما ضوح الربا النجاش الشيء وحواي وحك استوى ونعك استوى لقيت له وح ونور رب تمنا وح ونور باي مدي ولا صوب هذا أفر كل الكيرة أفر تكون الكيرة ما له فيه شيء مع مشاكل إذا مدي سأباه أرجوك أرسل عضم في على وضبط وقت ما لورني من صدر أي سوق بكر ما ضبط ما لصير العيش لصير عفر تقول شو شيء على صيره لا لا قعصوا وهو ضبط مركي وح قبطان أي وح لو قبطان أي بام كوشي أي خليل لمي كل كامل سوجيري كامل سوجيري بس على الصلاة يجي أقوى من الصومالية ومن الصومالية وحرر إلى الصومالية إسرع على ربعي بام كوشي وهذا وحن كل وحن إذا الشيء نكل يتكو أكثر لوانين سومال نبل كبير تاوا بين كوجلا نيكا كو اكبر و نبقى لكن دت ما اركاس اريسو خبير من نيكا و بين كوجلا لكن وان اد يا اد سومال نبل كبير تاوا نيكا كو اكبر و يلا والله و نبقى هذا واحد لا ما سنت هاي احمد محمد شاكر شي محمد شاكر يدك او وأجاك إن أنت كوجود من أدبو ما سين يدورها هسي سومالي نملا ده كل مال وبدأ يصير ده يحلل كي غير الله لونو بريان واحد شريبة خلا أنت ميم سوشيال ميديا رج يستمعي سي أيه واحد ويا واحد كله ياي كل كيسان عبا أنا اللي جوه رني شري نكار واحد ويا ما شاء الله غير الله بس أجاك إن دورها كله خد كوجود رايان سود وين ولا المجا عجي على كده تفضل ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعودا كباري بنشوف ولا إذ كسبه مركان أي أرتان ما فينا كلا شبنا إذ كسب ده كسبه ونسوق ليه وهجك وح أورلا ولا ليال أنت نأتي نال إلا بس نشركة ويا أرجع إذ كهرة ذ كهرة كون بع ما تدعمه وح خرسن يا كمبيوتر أشرى وحياة ببدون إن عاوني أشرى إلى هنا هنا عاوي سوول سومالي كانت هالقصة حتى أصو إنك أشرين إنك أدركين بابين إنك دباتين عايزة أنا في يوربان شو ناس ما كان عربنا بس كييجي أو ما كان تركي يجي قرحة بدنا ما عدنا لها بس كاكل ويو إيمان يعني وأنا ده قادم إن هذا المرة أدرك كده في برويد وهجاك أبد ما صرت من ده تلا هذا قيمة بدنا لو كحاجة مدعلنا ولا لو أبوانة قبل قبل يوم سوق يعني وما حي إسبدل كلا فيلايو ما ميت دت سومالي لقى فيلايا مسوى إسبدل شركة دي هالشين بريخور قوات بيوكم عبتدي وإسبدل عالم كنوا قوضو وحوه يا أبرون هورت الإله نحريستي سلقة مقوستو لكن أنا نوغو حنوغا هيجي القور قوات بيوكم عبتدينا التهي وعنا مسانا هاي ودلس عطا هاد الدولدو أيا وحوه يا دادك يا سياسيين تيدي مشارحين تي وحالوغو كلا وحكلا وطوى الدولد بيغانا هاسنو تشويس نوكو مركا أو بريوتما يقوليه وحالا إيقبتو وحوي وحلا سعته وحلا أنت عن سماء A B C D وحوي شرودي أركان برس وحاسونا وحوي نيول بدنتي سو إلى شن أيه هذا دنت هذا وحوي كوي دنت هذا إلى شن أيه العراق إيو ليبيا إيو إيران إيو رجي دنت هذا إلى شن أيه متت كأها أيه للدين لا أيه أون للدين أون أول كلا السماء يدوتشيدا أنجا وحوي أو أن مانته كلا بوك كلا بابانا كلا بربورني وحن هاي بكان صعد بكان نم بكا بقول أطلسي وحن آمن سنة هاي إنكستو أردن يرب بدن أو أي كسو بيرتي بارلمان كحسب إنكستو وحو يربت لغو موارو دحلو ميا شو والغا دم هذا إنكستو إلهي أوليا إن مع العسر يسرى إنكستو وحو ينحريست إلهي أن لغبو سنكرين حدنا وحو يو لغي يابو إن دان يرداسو إسبدل كينان ورق بدن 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 أي كينان إسبدل والله سعته حل دبانا ذا وح لجمع منه عي رجي أودس بوكن كها أو كتير محمد عبد يوسف أو كتير كلليه ولقى أن وحوى يبيع الكراعي شري أو وحوى طبعاً كسان عشان يطبعاً كلا صور ده في لحية طبعاً كسان الله صور ده في حل دبانا أو كتير رج بدن أي على جساري أو لجوه في رج وحوى مشاهدتنا وحي تاي إن أنت صومال إن ماذا كوف كريسة يا مسكح هذا وضعت أحياء ودني يا صومالية هاي أو مسكح هذا كوتشرت إن العرب ترى أي تاي مركا هذا ديو قلاته
هل كان أيان وحن أركتيدا إذا جوي بان كسوق الدلة أوكي سوق الدبه دوا واي هاي جوي كان وحوي سلبو قال له هستياش هستا أيان هستا أيو كمدي هاي مركز حلا إيش أكتر أيان كوس هذا بعي وحن كسم يجي 2009 كي مركي أن أتجي أو شركة أن أتجي إثيوبيا 2009 كي أنا ركي سومالان أو شيرتون دجن دولة أو فدرالكا أو شيرتون دجن مركي أنا ركي أهل سومالان كلا قيب سنانتي مركي أنا ركي هذا جبيجا أنا جو يربان عالم كهاي عنكي عنكي لدونا بعبدو عايش اسمه غانة عاشق مربان وجهلا وأنا عرياي أولادي أجرتان وجهلا عنك استوي تهاي عبشلة دوينها إيجتمد عنك أوياي وقاش يهرش وقتها مدون عاو جيلا عطك مغل عشيرة دجها عادي وبيجا ورجرير كجبيجي لبحي عاو إيجهاي ما عبسدو عود كيغان شعبك وعد قوياي عريا مدى عنيقا وحالا انا عدونا علينا عربكي مساكين تانهيو علمات دوبوين عالقان كوريا لا سيدي عالمي الشيخ وايا العرور يهوين يانكو عاوي ماي عود كيغان وايا العرور يهوين يانكو عاوي ماي عود كيغان نقلر وقدران عدو وكودا اي عشر بانو لغا ياكوي دين تعاسيه علن كا قفوين لغا قليو علم مديسي ما عمري أننكي عاسيا عيده يدي علن كا قفوين لغا قليو علم مديسي ما عمري أننكي عاسيا عيده يدي العباد أكل قوستين علن كي ويناي عدوان بمدبا يالتو لو عمام بدي عدو بي أكل دومتا عبي يدي قوتا مدحوين مدحوينا حسن شيخ شريف مدحوينا حسن شيخ محمود يوفد بلارنا وقامنا يا يا ما انت وحكتك مقالة دارت سببا مدحوينا احمد محمود سيلان يوفد بحل وقامنا يا يا وحكتك مقالة دارت سببا مدحوينا عبد الكريم يقول هذه يوفتي بحل يا سيدي روح اللوكس هذا ويا مقالة دارت السبابة مدحويني عبد الغاز يورد وفتي وقامري يا يا واحد اللوكس هذا ويا مقالة دارت السبابة سيب بحل وحوي عدوي أكل دومتا عبي دي قود عسيبان كنو لين مركو وعلم كتاقناي عسيبان كنو لين وحولي هاي وحيري علنك عسيبان كنو لين مركو علن كتاقناي وعلن على شو شغيسته غيدان كيسي هاي وعلن عداني يمدو وعي القباية وعلن عرورتي سي قبتو عاسيال دالي عونكي قميستها ميا غيدان لقراتي عكو يا محالة اسكدري عدونا اللو بيري عروري اووغو ميا غيدان كالراعي بدي با عدان لو لتقي لغانا عيشوني لالوشكو وعينحن ولو عذاب مداني عزي مالا دالكي لغونا عزي مالا دالكي لغونا لغونا عيرتوية وعدوكو وعدوكو عدوكو تيو هبان عدو سمايسنين وعينكو ميستو كدعو ذهب كعيريني ووحا عرورتيني شباب غيدان كو قرية او علمدي لينيان وذي الرولاي وحا عالم دين قليه البيه هاد اللعنسي عالم يوغاس كو مرشيع عيدا مدى اللاي عالن عيدا مدى اللاي عالن كين واتيقو بين عادة قوسية دي وعنسوري قميستوه وطوع عيدا إيبسادي شايدان عميه مدى ستوع القبا يميدي عالن كان مدوكو وطاد عرف كدورتاني عشاية قدا دافستين علم مدى النية وعشاية قدا دافستين ورددي نية وايال عروبون شرعك عرنين وايابي ذلك اني عذابا قب صديق ونايد اللان كي عجل بيقوة ساريان هيس عرب كله قيني عرورتي هاوينكا قلبي قلو قعوغا ياي عدان مغلاهين بيشد بيكا قعبات شاني عطر سعر كتير يعشي عرف كرات شاني عقيدة دقال كله جران علم مدى نية عفيس ملوك كواسو كالي وربشر عدو نووي ياني عرور اولياد بانهاي وعيل أركي يدلك ويجر ماذا قيدا نيسية عفسي الله وهو سمين عرب سمان تونا عقابك يدونك الله وقال عذابك هذا عمبرك يسليدها قطما قيدا هذا إيجا عدل با وناق لقوها لا لقونا عيشاي وقاش يرتشوك تامدون عاو إيجيالا عربك يعلوشو يسكو ماذا عادل عمبرينو عفس بان الله وكارمنا نمتشرتو عاما ان عدونا نقوم مامولين عدونا وقوستو عدونا وقوستو عدنا يسن نقوم مامولين ان حرناي marka waxaan ku sheegayaa dalka waa la haystaa dadkiisuna dad baraarugsan ma aha shalay iyo maanta wax isbedelay ma jirto kaliya waxa isbedelay haliyeeyadii Soomaaliyeed axya wadaniga aha dantooda qaaska danta guud ka hormarin jiray abwaaniintii odayaashii oday dhaqameedkii ayaa ka maqan waxa ka maqan doorkii hore oo Soomaalidu hore ay lahayd
ee gobnimada doonka ahayd ayaa maanta ka maqan abroone marka maanta waxa la gaartay waxa gashay waxa nagu dhacay wixii la dhigi jiray allah iyo franchkii muxuu nacas fariiday waxa nolo imaamada saaray midba mid intuu wax weey ka dhadhama doon badan yahay oo uu meel wax gaarsiin karo uusan jirin ayaa waxa weey nin doon nolo dhigay sidaasana waxa nagu dhacay waxa weey waxa aan maanta aad u jeedo badaha lagu dhimanayo anaga kaliyana ma aheyn adduunka shalay stick iyo ul iyo markab ayaa lagu soo qaadi jiray baalkii slaveryga iyo cheap laborka iyo adoonta lagu soo cadaan ku soo qaadan jiray maantana badaha lagu dhimanaya why politically waxay la yimaadeen waxa weeye wadankaagi baa crisis la gariyay economic slavery ayaa lagu wataa marka waxay u baahan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulka dhaxalkiisa loo inay u kaxdo waxay u baahan tahay in la baraarugo waxa u baahan tahay in la yiraahdo laaluushka intaad isiinaysa anaa ku siinaya idaaf waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed halka ay gacmaha is qabsadeen sida ii muuqatana marka aad fiiriso Kalsan TV oo kale marka aad fiiriso barnaamijkaagaan oo kale ifaala muuqda dadka waxa weeye qalbiga ka dhinteen in la abuuraal raba in la qoyaal raba waa lagu shubay waa lagu shubay in laga shubaal raba waxa weeye Soomaalnimada in laga faano ayay maraysa waa in la ogaadaa dadkan looga sheekeyaa jiilka soo koraya huu maxaan anagu ahaan jirnay Great Somalia Great Britain bay maqlaan laakiin Great Somalia jirtay Great Somalia aanahay Soomaali weyn Soomaali kubra baan ahayn in waxaas looga sheekeyo marka ifafaalaha muuqda ilaahay idankiis waxaan u maleynayaa dadku waa soo baraarugayaa sida muuqata Soomaaliya hamidooda ha israacda ah insha Allah cadawgoodana Allah qabtaan leh su'aashayda ugu dambeysa oo doonayo inaan ku weydiiyo mudana awliye waxa weeyaan buugga la yiraahdo dal dad waayo iyo dunida damir beeshay mudana afrax uu qoray waxa jira page ama tudu oranaysa haldoor goblamay wakaas marka wuxuu ku tilmaamayaa Soomaaliya lixdankii sano ee la soo dhaafay inuu san ka hana qaadin ba ruux goban yani wadan inuu san ka hana qaadan wuxuu sheegayaa haduu jiraa hata inuu hana qaaday in aanan lahayn meel allaan meel uu jaani cirib dhigay ma aaminsantahay inuu haldoorka naga gablamay ma aaminsanay lixdankii inaan kuma raacsani waxaan aaminsanahay inay ragga haldooro ay soo baxeen waxa joogay Aadan Cabdulla Cusmaan ninkii yiri war mawaaniga laaluushka bixi ileedihiin oo dalka dhan aan rabtiin inaad igu aaminteen ayaad ileedihiin laaluush dhiib waxa weeye uu diiday laaluushka waxaan aaminsanahay juuje inuu lixdankii inuu ka dambeeyay waxa ka dambeeyay maxamed siyaad bare allah uu naxariistay maxamed cali samatar oo gobnimada ugu weynayd ee soomaaliya dagaalkii 77 aad ugeyd oo soomaaliya dhan lala soo noqday oo ruush iyo mareykanba ay naga jireen waxaan aaminsanahay haldoorkii ugu dambeeyay soomaali la yiraahdo raggii militariga oo dhan haba kala darnaadeen midba midka kale inuu ka daraa oo waxa la socotay maalintii ugu dambeysay oo u dhintay maxamed faarax aydiin la casha markuu maqnaa mootana ayay loo ka soo galan Itoobiyaanku intii ka horeysay harag shabeel aad kuma degay ahayd Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa lagu riday waxay ahayd Gabriel meesha ka baxo markii uu diidayna igad waxa weeye Sween Misfin oo wasiirka arrimaha dabadda iyo Milla Sanaawi ayaa ula hadleen waxa weeye banaanka la dhigay asaguna wuxuu ahaa libaax laabtu ka dhabi dhistaa wuu diiday qaranimada uu fiirinayay maantay oo kale ayaa waxa la rabaa nin doorku wuxuuba soo baxaa maalintay darantahay maalinta ay taagan tahay axya wadana ay tahay maanta ayaa waxa la dhigi karaa gumaystihii shalay dalka soo galeena gumaaday iyo gamooriyo samooriyo gabra madaxdii gayow samooriyo gabra madaxdii gayow gacanta u gasho tala gooniyo go'aan qaran ma jiro gaar u leenahay shacab iyo gadood maanta la rabaa shacabku inay gadoodaan maanta nin doorka la sugayaa laakiin wuxuu ka horeysay iga rumayso lixdii waxa weeye maalintii lixdii casho uu mootana aydiid ka hor Soomaaliya arinteeda ownershipka maanta naga maqan markaasaan haysanay maalintii wixii ka dambeeyay 4.5 na loo sameeyay maalintii Thomas Somali political office na loo sameeyay maalintii wixii ka dambeeyay waxa weeye gacantayda Nicholas Kay iyo Michael Keti iyo waxna loo keenay mayiga maalintaas ayaa waxa weeye talada faraha ka baxday jamaadaha balaaya dibka noo hoosaystay waxna ay dadan baqay baacsada gumaystaha bardheer adduunyada jamaadaha dhibaato noogama horin waa hagaag maxaad ku soo gunaanaysaa gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa arrimo aad u badan oo yacni qofka damiirka la kicinaya kuwa maskaxda riminaya intaba waad ka hadashay gunaanadkii gabagabadii bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee halka ka daawanaysa intaa soo gunaanaysaa qof ayaa qadka ku jira walaal magacaaga halka joogta walaal magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed marka hore soo waa ku mahadsantiin barnaamijkan maxamed cabdi joogta walaal aad u mahadsan london joogaa hayl baxad walaal maxamed nagu soo biirnaysaa soo dhawow Faisal Xuseen ma yeeni ka marsada ku asafirka maxuu ahaa dadaalkeenana waxaan filayaa in Soomaali badan aragto waxaan rabaa inaan idin sheego aan bas aan weydiiyo safiirka
badban ka hadlayna maanta aan leenahay waa inaan badi difaacnaa oo ajnabigii wixii qabsan lahaa dafroolka wixii la bixdaa ka qabsanaa dadkeenii dhulka joogayna waa dhibaateysan yihiin horta maan ka bilowna dadkan dhulka jooga horta la asilaaxiyo oo nabadii dhulka la keeno ilaa maanta tuulo la siga socon karaa ma jirto caasimadii baan xitaa muxuu aha baabuurtii isaga gooshi karno meelo kale kala duwan yihiin nabadii baan bislayn dadkii baa u baahan in la caawiyo shaqo ma jirto marka bad iyo soo lama rabno horta inaan ka hormarin horta beri inaan horta islaaxino su-aashiidii waa taas waa mahadsantihiin aad baad mudane maxamed u mahadsan tahay awliya waad maqlaysaa gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa aad iyo aad mudanahaasi ama walaalkeen arrintuu la weydiiyey maxaad markaa kusoo gudanaysaa aad iyo aad annagu horta kharijil mawduuc inaan noqoto looma baahna barnaamijku wuxuu ku saabsanaa waxa la yidhaahda faragelinta shisheeyaha iyada ayaan rabnay inaan focus garayno annaga oo waxa weeye ka hadlaynaa marajal baxrayn iyo altaqiyaani inaan baabul jareexa aadnana ma aha walaalka waxaan u sheegaynaa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo ugu xumahay qaraxa maanta buurane oo hadeertaan intaan soo socday saacado hal saac ka hor camal ka dhacay maqaayad buurane ku taala waxaan aad iyo aad uga xumahay qaraxii waxa weeye lagu hotel dayax loo geystay oo 90 qof ugu yaraan dhimashadii sii marayso waxaan aad iyo aad uga xumahay waxaasoo dhan waxay bedeli karaan abaaraha dhibaatada waxa dhacaya waxa weeye markaa dowlad fiican hesho waxaan leeyahay walaale waxaanu rabnaa horta inaan ogaano dadkan in la haystayaasha ishaysta ayaana haysta waxaanu rabnaa dadka inaan fahamsiino saan ugu xorayn lahayn 1975kii markii abaartii daba dheer ay dhacday waxaa la socotaa UN-ku waxay sii daayeen gurmadkii waxa weeye ay maxamed siyaad bareya ay sameeyeen qof kasta oo damiir luu waa la ilmeeyey waxaan ahayn ilmo laba jiro aabbiyo hooyo leh sideedoo kalena loo dhaqaalayn jiray kuwa maanta joogana waxay u kala tartamaan gabre iyo samoore iyo waxay u kala tarmaan waxa weeye khaliijka sidii aniga khaliijka ay watay iyo aniga baalkiiba ay watay iyo dadka marka waxaan rabnaa inaan curino maskaxdooda inaan qalbigii waxa weeye engegay inaan qoyno oo nidhaahno war xaggee kar ku lusheen lahaa bisaba maxaa sababay waxan wadwadntitron maxaa naga halaabay waxaa naga halaabay hoggaanka siyaasadda waxaa naga halaabay habdhaqanka siyaasiga waxaa naga halaabay dadka waxa weeye dhadhamadoonka ee aan qadiyadooda ay ka dhamahayn waxa weeye dhibka haysta siyaasiga soomaaliyeed ee daacaddaana waxay tahay marka waxa weeye istraatiijiyadda la rabo dalka in lagu qabsado markii waxa weeye political isolation lagu sameeyo oday iyo ganacsato iyo cid ka hadlaysa midna ma jirto insha allah biidnillahi alkarim walaala saasuu barnaamij ku saabsanaa abaaraha iyo waxao dhanna waaniyo qaraxana aad baan uga xunnay anigii aproban laakiin mawduuca waxaan wuxuu nagu saabsanaa faragelinta shisheeye waa hagaag intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta dhab ka hadal xubinteena noogu magac darnay halkii xabo oo waxaan moodaya inaad tiri dadka maxaad kula dardaarmaysaa taasisoo gunaanada waxaan rabaa xildhibaanada soomaaliyeed horta shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaalow in lagu taliyo waxaa ka fiican inaad tashato waxaan leeyahay odayaashiina iyo khiyaartiinu isku taga waxaan idin leeyahay maan kaa maqan maskax walaalkaabu ku jiraaye colaaddu waa daba dheeraatay naciina waana wadagalay dalkii iyo dadkiina waa la qaatay waxaan leeyahay odayaashow dadaal sameeyo ha laysku doono soomaali midda labaad waxaan leeyahay walaalaha baarlamaanka cusub ah oo jawaari uu madaxda u yahay oo aan beyle iyo guddiga doorashada iyo waxaan leeyahay walaalayaalow maanta shacabka soomaaliyeed u hiiliya ilaah baan idinku dhaariya shilin ha nasiisanina ilaah baan idinku dhaariya mustaqbalka u hiiliya ilaah baan idinku dhaariya shacabka soomaaliyeed maanta iyo beri kala doorta waxaan idin leeyahay waxa weeye waanada daciif liitiya ardaal doqona ha u sheegin dabadhalif dhulkiisii gatiya ducufaa ha u sheegin nin damiir le iyo geesigay ficil dareensiini dooroonayaashay u tahay daawo iyo khayre xildhibaan damiirkaa hagadan ee dalka u hiili ducana qaata maanta oo kale u geesi diriraaye hana dooran duulkaa mar kale dowlad waxaan keena dib allow ha soo celin kuwii nabadda noo diiday eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji eebow mid daacadana si oo midnimo doona eebow midaan nacab ku diran diida amarkooda ducadayda eebow ajiib adoon daalan baan ayaa soomaaliya ha noolaatay hamidowda ha israacdo maasha allah maasha allah aad baad umahadsan tahay mudane awliya barnaamijkeenii dhabka hadal aanu maanta xubinteenii nagu magac darnay maxaa isaare keligay ama maxaa ii gaad yeelay anigoon inta ayaan kusoo afmeerinaa waxaa ii marti ahaa ambaasador awliya dadweyne xagga farsamada waxaa inoo qaabisalaa maxamed cali waxaa idin soo daadahinay barnaamijka idin soo tabinay anigoo faysal cabdulla xaaji cabdi abroone inta aan barnaamijka mid lamid ka kulmi doon waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu